waa warka subaxnimo ee calan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saaro kombaylka furdaa ugu wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo arbaca ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog baarlamaanka federaalka soomaaliya oo meermariyay xeerkii deegaameynta kuraasta islamarkaasina qodobkani ayaa waxa uu ka dhigayaa kii dagaal sokeeye ka dhici lahaa islamarkaasina mucaaradka maamul goboleedyada gebi ahaanbii dowladda federaalka soomaaliya isku tafaxayda lahaayeen si kastaba ha ahaatee shalay ayay ansixiyeen islamarkaasina qodobkani ayaa looga digayay labadiisa ayay soo yeeray maamul goboleedyada iyo mucaaradka dowladda federaalka soomaaliya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xeerka deegaameynta kuraasta aqalka sare iyo golaha shacabka guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ku dhawaaqay in 144 mudane ay ogolaatay xeerka laba xildhibaane ay diiday halka afar kalena ay ka aamuseen maalmihii lasoo dhaafay ayay cabasho ka timid xeerkani waxaana jiray in xildhibaanada qaarkood meel ka baxsan deegaana doorashadooda la geyn doono kuraastooda maamul goboleedyada ayaa horey u diiday xeerkani waxaana jiray shaki badan oo ay qabeen siyaasiyiinta kuna aadan tallaabada ay shalay qaadeen xildhibaanada golaha shacabka islamarkaasina iminka markii la ansixiyey af labadiisa soo yeereen hanjabaad iyo wax kasta ayaa lasoo sheegayaa inkastoo xildhibaanada xeerkani shalay meel mariyeen ayaa tani waxay ay muujinaysaa xusul duubka golaha ay ugu jiraan sidii mar kale ay ku soo noqon lahaayeen maadaama xildhibaanada qaar aysan kalsooni ku qabin beelahooda oo ay rabaan in kuraasta deegaanka kale ay ku dhacdo islamarkaasina deegaamo kale la geeyo golaha shacabka soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay ansixinayay xeerar kala duwan oo intiisa badan golaha dan ugu jirto marka si hoose loo doorto islamarkaasina filla soomaaliya aad ugu faraxsan siyaasiyiin badan ayaa walaac xoog leh ka muujiyey xeerka astaynta kuraasta golaha shacabka soomaaliyeed ee shalay xildhibaanada ay meel mariyeen islamarkaasina maamul goboleedyada iyo mucaaradka ama saamilayda siyaasadda ayaa aad u dhaliilay arrintan islamarkaasina in badan ayaa laga digay in baarlamaanka waxyaabaha degdega ah ee saxiixayaan ama ansixinayaan in heshiis laga wada gaaro si kastaba ha ahaatee filla soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa inta uusan baarlamaanka federaalka soomaaliya dhicin ay xaliyaan ama ansixiyaan wax waliba oo horyaalla dhinaca kale afar maalmood kadib oo war laga helay safarkii ra-iisul wasaare khayre islamarkaasina uu ku joogo dalkaasi qatar iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre ayaa afar maalmood kadib markii ugu horreysay shalay gelinkii dambe warbixin ka qoray safarka uu magaalada dooxa ku joogay caasimada dalkaasi qatar ra-iisul wasaare khayre khayre oo qatar tagay 26-kii juun ayaa tan iyo markaasi aan wax war ahay laga helin socdaalkiisa hase yeeshee qoraal ay shalay kasoo baxday xafiiska ayaa lagu warbixiyey kulamadii ugu dambeeyey uu khayre halkaasi ku qaatay islamarkaasina wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in sawirada lasoo bandhigay ahaayeen sawiro hore islamarkaasina uu xanuunsan yahay sidii aan warkaynii shalay ama habeen hore aan ku tabinay sida lagu sheegay qoraalka ra-iisul wasaaraha ayaa magaalada dooxa ee dalka qatar kula kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee qatar sheekh maxamed bin cabdiraxmaan bin jasmiin altani xafiiska khayre kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo mudane maxamed bin cabdiraxmaan ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood iskaashiga dhaqaalaha iyo amniga ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo warbaahinta u sheegay in ujeedka safarka khayre uu yahay sidii uu khayre dowladda qatar uga codsan lahaa inay dib u bilowdo taageerida dhaqaale ee ay siin jirtay dowladda oo hakad ku yimid markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi qatar khaalid bin khaliifa bin cabdulcasiis atani 28-kii janaayo qatar ayaa saaxiib dhow la ah dowladda soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne farmaajo hase yeeshee taageerada qatar ee soomaaliya ayaa ah mid aad u kooban oo aanan muuqan marka loo barbardhigo dalka turkiga oo ah dalka ugu weyn ee taageera soomaaliya islamarkaasina gebi ahaanba gacanta ku haayo dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo shaacisay xilliga oo bilaabanayo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada gobolka banaadir wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa war qoraalay ahay soo saartay shalay ku sheegtay 11-ka bisha soo socota ee bilaaban doona imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 8-aad ee gobolka banaadir sanadkan qaadista imtixaanka waxaa si wada jir ah u qaadi doona ayaa layidhi wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo agaasinka waxbarashada gobolka banaadir sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay in dhowaan ay soo saari doonto jadwalka imtixaanka fasalka 4-aad dowladda soomaaliya ayaa amartay in la xiro goobaha waxbarashada dalka si loo xakameeyo cudurka safmareynka ee caabuqa 19 oo markaasi si xoog leh ugu sii faafaya dalka islamarkaasina hadda la doonaya in gebi ahaanba dib loo furo
war degdeg ah oo iminka na soo gaaraya sheegaya hoobiyaal lagu garaacay stadio muqdisho oo ka socotay cayaartii lagu furay isla markaasina ay ku sugnaa madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare ku xigeenka guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka dhammaan madaxdii halkaasi ku sugnaa si kastaba ha ahaatee muuqaallo ayaa la baahinayaa iyadoo si toosa wariyaasha u bandhigayaan qaraxyada la arkay sida aad muuqaalka ka daawanaysaan wariyaha astan tv oo ku sugan gudaha magaalada gudaha garoonka ayaa asigoo wareysi dhiibaya qaraxa u dhacaya sidaas ayaa loo kala orday hadda wararka ugu dambeeya ayaa kasoo baxaya fadlan nala joog wararka aan ka helayno garoonka kubadda cagta stadio muqdisho ayaa waxaa la sheegayaa in hadda ay ku bilowdeen hoobiyaal iyadoo ay ka socoto cayaartii ugu horreysay oo caawa lagu qabtay 16 sano kadib isla markaasina maanta uu daaha ka qaaday madaxweyne farmaajo laba koox oo lagu furay garoonka ayaa u cayaaraysay ama ku cayaaraysay caawa waxaana mar qura laga war helay hoobiyaal kusoo dhacaya garoonka si isdabajoog ah iyadoo ay durbadiiba hawada ka baxeen telefishinadii si tooska u tabinaysay cayaarta sida tooska usoo tabinaysay islamarkaasina gebi ahaanba qalqal galay dadkii halkaasi joogay islamarkaasina sidaad muuqaalka ku aragtaanba militari ayaa soo galay garoonka madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa galabta xariga ka jaray garoonka stadio muqdisho kadib markii lasoo gabagabeeyey dib u dayactirkii lagu sameeyey in muddo ahi garoonkaas uu burbursanaa madaxweyne farmaajo ayaa garoonka isla galabta ka daah furay cayaartii ugu horreysay oo ka dhacday muddo ku siman 16 sano kadib waxayna dhex maraysay kooxda horseed iyo MCC minishibiyo waana labada koox ee ugu sarreeya heerka kala sarreynta horyaalka dalka ee soomaaliya dad ku sugan garoonka cayaaraha ayaa warbaahinta qaar u sheegay in intii ay socotay cayaarta ay garoonka kusoo bilowdeen hoobiyaal aan laga garanaynin jihada ay ka dhaceen isla markaasina meel ka imaadeen aan la garanaynin si kastaba ha ahaatee waxaana la hubiyay in halkaasi uu ku jiray madaxweyne farmaajo iyo inuu ka tagay si kastaba ha ahaatee wararkayna xiga ayaa kusoo tabin doonaa fadlan nala joog isha ayaan ku haynaa wararka dheeraada ee kasoo baxo dhinaca kale isla garoonka haddii aanan ku xijino madaxweyne farmaajo xariga ka jaray garoonka kubadda cagta ee magaalada muqdisho oo lagu magacaabo muqdisho stadium intaana maanta la weeraran ka hor madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo xariga ka jaray wejiga koowaad ee dibudhiska garoonka kubadda cagta ee muqdisho ayaa faray xukuumadda in ay sii dhammaystirto qorshaha dib u soo celinta tuulada cayaaraha oo muhiim u ah soo noolaynta tartanada cayaaraha kala duwan ee dalkeena ayuu yidhi madaxweynaha ayaa laaday kubadda dib loogu furaya garoonka oo sannado kadib martigelinaysa cayaaraha heerka koowaad ee soomaaliya waxa uuna kulan dhex maray kooxda horseed saahan usoo sheegnay ee dalka isla markaasina dowladda hoose ayaa halkaasi ka qayb gashay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa intii uu ku sugnaa garoonka waxa uu qiimeyn ku sameeyey qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay isagoo waqti la qaatay dhallinyarada loo carbiyey qeybta ciyaaraha miiska warbixinta ka dhagaystay wasiirka dhallinyarada ciyaaraha ee dowladda federaalka soomaaliya marwo khadiije maxamed diiriye sidoo kale madaxweynaha ayaa la kulmay qaar ka mid ahi halyeeyadii hore ee ciyaaraha dalkeena oo lagu martigeliyey kulankii dib loogu furayey garoonka stadio muqdisho taas oo muujinaysa maamuuska iyo tixgelinta dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ay u hayso halyeeyadii baalka dahabka ahaa kaga jiray sooyaalkii ciyaaraha dalkeena munaasabadda waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane mahdi maxamed guuleed qadar wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka soomaaliya guddoomiyaha gobolka banaadir iyo ku-xigeenadiisa taliyaasha ciidamada qalabka sida guddoonka xiriirka kubadda cagta ee soomaaliya qaar ka mid ahi halyeeyadii hore ee soo maray cayaaraha kala duwan ee qaranka iyo isxilqaamiyaashii ololaha dib u dhiska dalka dhammaantood ayaa halkaasi ka wada qayb galeen dhinaca kale baarlamaanka jubbaland oo aqbalay codsigii madaxweyne axmed madoobe libaanada baarlamaanka jubbaland oo maanta kulan ku yeeshay kismaayo ayaa aqbalay codsigii madaxweynaha maamulka axmed madoobe oo ahaa in loo kordhiyo muddada uu kusoo dhisayo golihiisa wasiirada golaha wakiilada jubbaland ayaa ka gudoomay codsigii axmed madoobe iyaga oo ugu daray muddo 9 cisho ah si ugu soo magacaabo wasiiro cusub ee jubbaland lahaato xildhibaanada kulanka ka qayb galay oo gaaraya ilaa 43 mudane ayaa dhammaan isku raacay in waqtiga loogu daro madaxweynaha jubbaland dhinaca kale kulanka baarlamaanka ayaa ah mid sii socda waxaana looga hadlayay arrimaha xasaasi ah oo ay ka mid yihiin 1 ilaalinta dastuurka dowladda federaalka soomaaliya 2 kuraasta deegaan doorashadooda la bedelay oo ay golaha ka hor yimaadeen 3 waxay sidoo kale golaha ka hadlayaan shirka amniga qaranka ee uu ku baaqay madaxweynaha maxamed cabdilaahi farmaajo bisha soo socota 5-7 bisha dhici doonto muqdisho iyagoo gebi ahaanba qaadacay shirkaasi jubbaland ayaa tan iyo markii dib loo doortay axmed madoobe wajahaysa caqabado badan oo uga imaanayay dhinaca dowladda dhexe inkastoo ay hadda aqoonsatay axmed madoobe una aqoonsatay gumeelgaar